horumarka deegaanka iyo helidda adeegyo kala duwan oo bulshada loo helo ayaa waxaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalo madaxda maamulkaasi ka socda horumaro kala duwan. Maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo garab ka helayo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxa ay dhagax dhigeen dib u dhacirka lagu sameynayo xarunta dowladda hoose ee Kismaayo. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in xarunta ay tahay xarun loogu adeegayo bulshada ku dhaqan caasimadda kumeelgaarka ah maamulka Jubbaland. Dhulka laga dhisayo oo ku dhex yaala degmada dhexdeeda waa 4-12-12, wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta hoose waxay ka kooban tahay hool shirarka oo qaada 150 qof. Isla qaybtaasna waxay ka kooban kale oo ku jira xafiiska gudoomiyaha iyo store iyo 3 masquulood. Waa qaybta hoose. Qaybta sare waxay ka kooban tahay xafiis iyo masquushiisii iyo barande weyn oo la harsado iyo hal qaybtaasna waa qaybta sare. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhismaha xarunta. Mashruuca kan sidii gudoomiyaha degmada uu sharaxay waa mashruuc horumarineed. Barnaamijku waa qaybsan yahay mashaariicda ay na siiyaan dowladda shisheeye. UNGBRT-gu programyadiisu way fara badan yihiin. Qayb ka mid ah way qaybtaan oo qaybta horumarinta la yidhaaha ama LDF. In muddaa baanu isdaba jiidaynay inaanu ku guulaysano inay hesho degmadu intii maanta la sharaxay. Xafiiskii gudoomiyaha, hoolkii shirarka, dayactir ka mid ah xafiiska qaybtiisa kale. Hadda marka maanta annagu wax kale intaa ku daramayno. Hay-adda CBRCB programska developmentiga oo LDF-ka waa u mahadcelinaynaa. Abshir Cabdi Abshir Ciise, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.